نتساقى سلع أعواذ أنيقو الصحة وياي السوباني مع الزمر وياي السوباني مع سعاني إما السوباني مع الزمر وياي السوباني مع سعاني إما شير مهم أيان لهاي مركا أنا جماعتكم ما كحين كرا دراور كا أيام خاله الله يعينه ويسكر كوكي أب أنا ما جاري فاتو هذا سكر ويسو هذا مين لا توالو وين كتر بسكر كخال هذا بسكر بيسكر كوكي هيا ضايع عشب قلبي يا روح عجل راقنا كين سوق عادنا معان بريما سوق عادنا برجم عوامل فرن لها ما انت قلوين الله بلانسنا هاي
عبد الله موسى فارح ضد بدن الله بلنسنا بالبريمان برجمعة ما الفرق منها رجمعة هذا اللين أبي هايو أين راعو قرقة عاجس واي سوراد يعني هذا شنب غلا شنو؟ برد هذا ما قوي. برد هذا كل شيء. هاي نقول دي يا ربنا يبرد هي. وحنا دي بسوي. في ساكل كان فريش كا. وحنا حسين ما وحنا. كروه ما وحنا قد. أنا يعني فريش وتي ساكل كينوا. أنا فريشة واحد نقول هذا السبلاي. تي ساكل كينوا هذا. ورمينا الله معي. سيد نقول هذا إسا. ورنا قصوا كحي وها وها ورنا كورنا قتل. حقفك قد هذا نبتين. لا أنا قصوا ود. عبد محاك ود. لا صوب. لا أنا قصوا ود. صوب. لا لا أبو. بما لا. يا صوب. صوب هذا قصوب صوب صوب. بنادن متي ذا دقا معاه وحيس كوكي لخصك بنادن كا مساء خذك يعني برشي أو ويك تيلن يقدر ماركتي أنا فعلًا إنه نجيب شو معاه ده خصك وحيس ذاك الجذن هنا طوالو دايا ما في عنا واحد سو كلته معاه وقد هذه الإنسان مرد من السوق هذه وسوس عت موس مكوس الراعة يعني ما في عنا واحد سو كله بنادن ماذا إنه مكوجر معاه وقيل سدايا قل هذا وحقل دنيات سمي سي قفكو بنادن كدا وحيس هذا أباهنا wala siga dhiga wala siga taga suuq dhan aan ugu ceebays anoo sharaf leh aanahay adiga magaalada dhan laga wada yaqaan adu asla fiicanta waxa xanaaqaysa waxa dadka indhaha uga daadinaysa qofka miskiinkaas asla uma galo kan nin aan adab lahayn weeyaan waana nin aad iyo aad u akhlaaq leh كورنا قتل حقفك قد هذا نقتل لا أنا قصة أود ولاني جبدي أو رلاه تري ما تقول ورسنت حاسكة الأرض صوفيري هذا أفكرني تري ما تقول ما عندي نبي أرد صوفيري بالواحد يسكت هاي بحق أقول عنه أحوالا ما يقول عنه تاني إيش رسي أخو شو عسنت هاي رفي عنه واحد يبو جري ما يجري هاي يقر نز ماي هاي وحبها يقر سن هاي ذا واحد يبو دو جري إيشك وايا ما هيك ترى قبل يوم؟ إن واحد يبغى يجرم لها بس قاعد سنتها بس.
war ilaan balaayo marka gudii dabacadaaba ka dhuntay bal maxaa ka galay nin yaayo gado runtii adiga ayaa gardar waa wax laga xumaad waxaa soo bisan قرع كلي ما كان ليس أنا حلو ما عشان شلنا ما قذينين وحكسي جودة ما بقى قانة عرالة ما أنت وياي رحنا خسنت ما حكوا دعي ما حنا خسني فرح حد اللي بيقول يخان مو جدي Soomaaliyeed qurux badan oo qanciyaab ah kana ay war badaa ii hees ah laakiin abey abeyna abu alaabti aan kaga gadana lagu daadiyay ceebta iga soo raacday suuqa shalay wallahi ceeb yar ma aheen wallahi bilaacad ma laakiin jimcaan aan ku soo tusaaya haye amna horana ku sheegay adoo waxa ku dhay dhiikar ka soo baa abeya way way ma u sheegay dhiikar ina laga soo baaro laakiin jimcaan suuq ii raacay jimcaha ma ay soo tusay? Haa, waa ku soo tusay jimcaha. Ma ay tusay gaygo oo ilka dhaleen? Oo resta qabda? Oo qurux badan yahay wallahi. Haa, ii sheegin dee. Been aa ii sheegay hadhow. Wallahi daacad weliga been aa kuu sheegay. Maya. Xabadka caadi maaha aan ku dhahay. Haa, aragna waa hay. Aye, jimcaha. Aye, anakeen. Jimcaha la inay soo tustid aa ballan. Aye. Halo. Haa, bye. Waa fiican abaa sacdi caafimaadkaaga kulwada fiicayn abaa adi sidee tahay haye abaa kulwadana kugu salaama haye abaa haye kheyr aa isku dhin abaa inshaa allah anagaa kula soo hadli doona waaye abaa jaab sacdi aa kusoo salaamay asalaamualeykum calayn aa bibi sida maxaa ku dhaca kulanti wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawa iyo caalamka qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha masar oo ka hadlay xaaladda dalka soomaaliya xisbiyada somalilan oo ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah wax lagu tilmaamay faragelin dowladda beled kugu dhacday caawa war fiican mayna sheegin hala seexdo habeenbar baa la joogaa naa waxaan iska daayay hala seexdo
هاول وناكسن عبي وناكسن عبي وناكسن عبي
aad maanta xuso arkay cawrada oo wiil la taagan banaanka. Waa wiilka ninki aad wiilka maata cabaar ba sheekaysanaya meesha taagnaayay. Waxaa umalaya wiilka suuqa lamiis ku leeya yani suuqa ma suuqa ma kii midgaanka ahaaba kaa wiya umalayna aab laftarkiisa war maad soo aragta aab warkaas xaqiiqa maya xaqiiqa wey aabanaad ma hubtaa inuu xaqiiqa waa saacado badan bay tagnaayen ama qofka ku qaldeysa maya anaa huba anaa soo arkay war cusub saaxiibada darada ayay maadan kuu sheegaa sacdida galaaskeenana tii oo dheer timadoodii haa cashaa la geeyey saaxiibta casho markaa lagay hotel caadi ahayn hotel keekaas wallaahi makasa iyada waxaa leedahay hotel caadi ahayn aa la geeno markaas markaa la geeyey mindidiisaa loo qabsaday keeni weysay way xeebaysa wallaahi bilaana dhulkay dhigtabe oo sayay dhigtabe haa wallaahi oo imaada shala saaxiibe mindidiisaa u qabtaa kasi waagteeno haddana xabadkay ka wadato caadi ma aha adaa ka qayliya waa ka qayliya anataaiyadoo baabuurka socotaa arkay ma ogtahay saanta iraada oo ii joojisa baabuurkii xabadka quruxloo waa laakiin gabadha ay ceebeese saaxiibtii waa taqaanaa inay tahayhaa dangalaaskeenane inkasa sidoo taas waano maxaa labadan biri xaflad xafladda maqlaya xaflad noocee haa kuwa waa cusub la dhahaya kacsanno kuwii oo raab khatarta keenayan kuwaasa kacsan ma imaanay mise anigu wallaahi saaxiibe ina imaado waa jeclaa laakiin waa ogtahay aabbahay igu xiriiray aabbahaygaas ma ogtahay iska qayli badan yahay haduu xabadka kugu qasbana yaa xabadkeedu kugu qasba imaan ku dhuma cabdicawal ma jira ani hadeen dambe mi imaanaysa soo dhumanaynaay waa ku imaana qasab wa haye waqti dambe waa kaasii tagaa saaxiib Oh, I'm a yarino, who's that?
waxaad tahay midan laba labayno laydahoy waxaad tahay midan laba labayno urba ahaan lahayno soo fadhiis yuu yahay cali maya been leeyahay kadaableydaa ma maanta waxaad bilowday inaad derbi istaag iyo maaragtay wiilala socdaad bilowday maya dhegayso intaad ceebeen lahayd waan ku gooracayaa ana aqaan sidaan cali yeelay aabo waxbanaa ku sameeyan wiil maskiin ma waxba laguma dirsan hooshaas bac guriga gal war ilambalaayo war ilambalaayo anagaarag soomaali hore waxay u tiray yaa soomaali hore waxay u tiray gabari god waxa kaaga jirto ama guri ragad been ma ahataa arrintaa ma maantay waxay ii bilowday nin kuray ah oo ciyaal suuq ah oo misna maaragtay oo faqri ah inay maanta ay derbiyada ila istaagto taas sharaf xumo iyo dhac weyn bay agteeda ka tahay misna wuxuu yahay haddaad ogaan lahayd adigaaba yaabi lahaa waa midgaan midgaan liito oo ducfia ayay maanta waxay damacday inay maaragtay ila sheekayso derbiyada la istaagto yaa waa inaan xaaji dheera waa inaan taleefon u diraa sida ugu dhaqsiyaha badan oon gabadhana aan ku dara ajirago su-aal waaye ma dada isribina madax la isku gelin karaa la isku dari karaa waan isku darayaa maa tiraada war gabadha maayadaa dhashay misaanaa dhalay waan isku darayaa mooyaane sankaan u gelinayaa xataa gabadhii aan wareysano inay raali ka tahay guurka maxaan ka wareystaa gabadha soo aniga ma dhalin gabadha bal waaya sidaa rabta adi samee adiga ha ilboodin gabadha waa inay waxaan u soo jeediyaa inay qaadata